وسيرك مالية دي وسيرك جناس فينس عسلا ما هنفهم وباقية كل هذا أنا حولي ومدة ولا لينكرين كل هذا أنا اللي حسابت مي كرين شركة دي أي نسامي كلها مر هذا أنا ومدة ونحين هوس أول كبين وأنا كفر سلمان مر هذه تكتي ثمان معلومات إما كحدنايد horana sanadkii guudii 88 maalmood oo xilid weli yahay taariikhdii lama dhicin waniba u banay dadka khuraasada cid hawshan qaban kareysa hatimaade idinkana u banay yaan ilaahay si gaar ah wasiirka ganacsiga waxaan u lahayn madaxweyne ku xigeen baal la ii sheegay in aad doonisi ummad ka doonisid in ummad hoggaamin kara oo naxariisteedii iyo damqashadeedii la ma tihid baa mushtari baa tahay wasiir weli adigoo af madad ku hadlay kumaan maan aray had iyo jeer xagga sunbatoo taantay baa imisterkay ku koranay adduunkay ka koranay waxba kama helaan waxaas aad shubaysaa warri ummadda u banay ummadana madaxweyne ku xigeen sidan ugu noqon meel reer Soomaaliland oo waka saajin Soomaaliland waka saajin waxaan marka halkan leeyahay dadkii reer Soomaaliland way arkayaan dawladoodu ma naxayso uma damqanayso سير بركي وحبا كمي قبان وحمي سانيه دكو قرن رواف كباتي قولها وكيلا دان مرتوغا نهارك تاين وحكا قبطو هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان